marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqay dalada horseed dhalinyarada mutacallimiinta ah ee maanta taageeradooda iyo cududoodii xisbiga kulmiye ku soo xoojiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo nu u soo dhoweynaynaa, waana mahadsan yihiin aballo waagu hayna. Qodobka labaad, kulmiye wixii laga odhan lahaa waa la yidhi. Hal waxaan ka odhanayaa guddoomiyaha horseed hal hadalkii halkan uga jeediyey, halla waxaan ka odhanayaa xaaladda dhalinyarada, halla waxaan ka odhanayaa arrimaha muqdisho ka socda. Waata koowaade, guddoomiyaha dalada horseed waxa uu tilmaamay waxa ay ka doonayaan dowladda soo socota ee xisbiga kulmiye iyo caynka u ekaanayso ayuu aad u sifeeyey. Waxaan leeyahay taa waxaad ku helaysaan keliya Horseed iyo inta badana gobollada kale ah iyo Soomaalilan oo dhan oo ra'yiga aad soo dhigteen ee laysku wada raacsan yahay ee caalamku isku raacsan yahay. Qof waliba u hawlgalo ma aha hawl qof quri qaban karo ama xilkeeda u qaadi karo, gaar ahaan Horseed waxaan uga doonayaa maadaama iyagu ay soo jeedeen ra'yiga inay noqdaan qolada ugu horeysa ee u hawlgalaysa inay helaan dowlad nooca ay soo sifeeyeen ah ee ku dagaalgalaysa. Ana waxaan idin ballan qaadayaa inaan kula hawlgalo arrintaa. Talabaad, dhalinyarada maanta, dad badan oo dhalinyarada ka mid ah weli jawaan, qaar way tahriibaan, dad badanna walaac baa ku dhaca, waxay ka warwaraan shaqala'aan iyo faqrigi iyo dhibaato. Way jiraan dhibaatooyin Soomaaliland ina hortaagan, ka gaboobay iyo ka xoogga dhalinyarada ah iyo ka caruurtaaba. Adduunkana inta lagu nool yahay ma qabiyo baxo, mar walba dhibaato way taagan tahay, mar walba dhibaatada dadka xooggee nool baa xalliya. Markaa dhalinyaradu marka ay eegaan duruufaha adadag ee naga soo horjeeda, ay koob ka tahay faqriga ama saboolnimadu, ee uu laba ka yahay shaqala'aanta qoys saboolnimadu keentay, ee ay ka mid tahay in dowladdu sidii ay doonayeen ama sida caalamka kale ugu eegayaan aanay gaarsiisnayn, waxaan leedahay waxaan rabtaa kaleya waxa wanaagsan inay dhinaca kalena eegaan ee positive-ka ah ee mustaqbalkeenna iyo dalkeennu maantanay. Haddii dalkeennu faqiir yahay, hadday cimiladii isbedeshay oo xoolihii abaari laynayso oo ay abaartii soo noqonayso, haddii dadkii magaalooyinkii uu ku soo qulqulaayo oo magaaladii laga yimid oo dadkii wax soo saaraya reer miyiga ahaa ee magaalada ku noolda ay magaaladii naf moodayaan, magaaladiina ay biyuhu ku yar yihiin, waxaad eegtaa Soomaaliland waxay ka dal ahaan waxa weeye 183,000 oo kilomitir isku wareega, waxay ka weyn tahay England oo adduunka dhan ay qaxo oo ah 183,000 kilomitir isku wareega. England waa 130,000 kilomitir isku wareega, Soomaaliladna 80,000 bay dheertahay. Caalamkao dhammina England buu qaxaa. Inta badanna iyadu maba laha cadceed ee baraf baa inta badan yaalla. Maxay saas u dhacday? Miyaanay Soomaaliland gaari karin in loo soo qaxo oo dadkoodu sida kuwa England u horumariyeen maynan u horumarin karin? Soomaaliladu waxay leedahay bad 840 kilomitir ku taala oo ah halka caalamka ugu mudan xagga dhaqaalaha, xagga dagaalka iyo dhinac walba istaraatiijiyada. Waa reer sii baynu ku leenahay 840 kilomitir oo ah 56% maraakiibta caalamka isaga gudbiya bucsharada adduunku meesha ay marto oo adduunka dhan buu baahan yahay. Ma wayna lahayn adduunka iyo istaraatiijiyada lahayn dhigay inaanu ka faa'iido oo waxa ay samaysay Dubai oo aan wado intaan looga badahaysan oo aan geed lahayn oo aan macdan lahayn oo xoolo lahayn, maanta adduunka oo dhan isugu tagay, mina caqligaas oo kale heli karin. Soomaalidu waxa loo waa inta macdan adduunka jirta bay ku leedahay, hadday tahay macdan dhagaxa iyo hadday tahay carbohydrates. Haddaba waxaan leenahay xoolaha nool oo waxa la hubaa
geela adduunka ku nool baa lagu qiyaasaa ilaa 9 milyan waxa la yiraahdo inta u badan Soomaaliya ku nool yahay oo dhan markay isku jirtay inta u badan Soomaaliland baa leh geela adduunka ugu badan waxaan leenahay xoolahiin noola waxaan leenahay dhul beereedkii waxaan leenahay xoogii maxay naga maqan maxaynu u taariibayna maxaynu u warwareyna maxaa faqriga noo haya waa su'aal u baahan horseed iyo mutacallimiinta kale masterayska iyo PhD-gu inta ay bisgaxdooda shiilaan inaan isu keeno inu garano maxaynu socolaan maaha inaanu yara jabno maaha inaanu qaxano maaha inaanu warwarro maaha inaanu aqla hoos ka soo xidhano caalamku soo maray waxan cid walba dadkiisa ka saaray waxaan ku ballamaynaa ardayda dhalinyarada soddon jir iyo wixii ka yara mutacallimiinta sanad walba qarni baa dhaamiya daadaasaa dhaamsa caalamka oo dhan haddaad eegto ilaa asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalinyaro ahay ku wax qabtay ma wahayna weyno cirale oo daadaydana markuu daa jooga iska baqanaya waxba ka baqaya maaha dhalinyaro wax qabta fikirkii iyo horumarkii waxa qulan usina waa dardaaran iyo tusaale iyo taasaa lagu jabe ka bayra oo taa ku socda horseeda waxay noo ballana inaanu fikradaha u wadaagno inoo ballan maaha inaanu qabyaaradii meel iska wadaagna adigeenu wax rabaa.